دكتور محمد عبدي حرقية أقاسمها قود إيه وسارد عافيمات كسومالي لان وإنت بدن شعب كسومالي لان لو داقا حكتا مالي لها إيه عابقا كوفي سقالي تبني سامين تكوها يدلالك عالمك أيه وحاو كور بحيين نين مالين تشري تو أكوكي يوضي عسبي تلكوين إيه مقالة ده هرقسا كاسيو أي شعبك isbitaal kaasi ku suganay uga shakiyeen inuu geediyooday xanuunka COVID-19 balse doktor xirgeey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inaan ugu geeriyoonin xanuunka COVID-19 balse uu geeriyooday xanuun hayay markii hore muwaadinkaasi doktor xirgeey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo ka warbixinaya ayaa waxa uu leeyahay qofka sheebaarkii waanu ka qaadnay qof suspect ayuu ahaa way soo gudbiyeen isbitaaladu waxaanu markii u dambeeyay yeeshay stroke ama xanuun wax la yiraahdo qallalka wax la yiraahdo faaliga dedna qofkii wuxuu ahaa qof tee aad u xanuunsanayo daa oo faali ku dhacay waa u geeriyooday laakiin ma oran karno waxa uu geeriyooday coronavirus ilaa uu sheybaarkaasi aynu dirno oo uu soo noqdo sheybaarkii waan ka qaadnay laakiin inaga wuxuu noogu jiraa qof shaki ah marka uu sheybaarkiisu soo noqdo wuxuu noqon karaa negative waxa uu noqon karaa positive haduu positive noqdo waan idin la wadaagi doonaa wuxuu geli doonaa qof xanuunkii qabay oo dhintay haddii aanu noqonna wuxuu noqon doonaa qof negative ah oo dhintay de xanuunada kale marka in la yiraahdo xanuunkaas uu dhintay weli waa degdeg lagamana cadaynin marka qofkaasi waxa weeyaan sida aan kuu sheegay qof xanuunsanayay oo soo maray isbitaalada private-ka ay soo gudbiyeen ICU-ga isbitaalka weyn soo gudbiyeen ugu dambeyntiina geeriyooday laakiin lahaa calaamado calaamadahaas sidoo saaridii sheegay xanuuno badan baa hay'adda World Remit ballanqaad bay samaysay ee qaybtii ugu horeysay ee qalabka ay ku deeqday qaybtii ugu horeysay way soo gaadhay store-ka dawladda waxana soo gaadhay 100,000 oo face masks waxa kale oo aan la socdaa in hawsha inteedii kale oo ah intii badnayd ee qalabkaasi oo ganacsadahaasi khayr ilaahay haasi iyo ugu tala galay inay ku soo jirto jidka oo la soo rarayo jayna ay ka imanayso laakiin intii imikana soo gaadhay waxay 100,000 boqolkii kuna way yaalaan lama qaybin wali waxa lala sugayaa marka ay isku wada timaado deeqda uu bixiyay ganacsadaha reer Soomaaliland ilaahayna khayr haasiye haddii noqoto dhinaca hay'adaha ee hay'adaha caalamiga iyo kuwa UN taba wada shaqeyn baanu lahayn hay'adaha aan wada shaqaynta lahayn qorshayaal ayay sameeyeen qorshayaashii waa ay socdaan si guud ayaanu balaan u sameynay balaankaas aanu gudbinay marka balaanka aan gudbinay qolo walba wixii ay ka tari karayso waa ay soo gudbinaysaa ilaa imika waxyaalahana soo gaaray waa waxyaalo kooban waxaana ugu badan tahay hay'adda WHO oo aanu ka helay mishiinkii sheybaarka lagu sameynayo imika uu processkiisii socdo dhowrka maalmood soo socda filayno in uu bilaabi doono hawshiisii waxa kale oo hay'adda WHO naga soo gaaray tababaro ay bixisay waxay naga caawisay dadka jooga entry point-yada oo ay iyadana aanu la siiyay BRDM waxa la yiraahdo ay ku shaqeeyaan hay'adda UNICEF iyada qudheeda waxa aanu la sameynay inay waxyaalaha la yiraahdo BBE-ga ay soo iibiso laakiin weli kama aanan helin UNFPA sidaas oo kale marka qorshayaashii uunbaa socdaa wax badan oo weli ina soo gaaray ma jiro laakiin waxaan la wadnaa qorshayaashii waxaan filaynaa wiigaga soo socdaa inaan heli doono deeqaas ay soo gaari doonaan insha Allah wax cusub oo inagu soo biirayna ma jiro dadka aynu xanuunka ka helay waa 6 qof dadka xanuunka ka bogsaday waa 2 qof dadka karantiinka inoogu jira waa 14 qof dadka aynu 24 saacadood ee u dambeeyay screen gareynay waa 1,387 qof oo goobaha kala duwan amba meelaha kala duwan ee xuduudaha ka soo galay dadkaas oo aynaan ku arag wax calaamada ama wax dhibaato ah ama wax u eeg xanuunkii waxa aan bulshada u sheegaynaa in ay diyaar yihiin isbitaaladii ay noogu tala galay haddii loo baahdo inay soo baxaan cases u baahan in isbitaal la dhigo oo ay 6 gobol bay noogu diyaarsan yihiin waxaan bulshada u sheegaynaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay heegan ku jirto oo uu soconayo
in kasta oo xaalada soo kordhaya aanay jirin haddana diyaar garowgeenu sidii hore inuu ka sii xoog ganaado mooyaane hoos ugama dhacayo xamse jaamac xuseen xamse uu star tv hargeysa